dhaqanka markaan u qabtay qorigii halkaa igaga aadiyay dhafoorka marka isteerinkii baan ku dul dhacay kooman galay marka si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqankiiyo soomaalinimadan dadka kaga sarreeya assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kula wanaagsan markii aad idinka joogtaan waa markii aad YouTube channel-kan markii aad kula soo booqatay taas oo subscribe like share comment ku maasi dii kumaasi dii soo bitaan kan aad iyo aad kumaasi dii guys oo dhawaan leey yaa waxaan leey channel-ka channel-kiini koobka gurtini gurigu ma gurigiini kuna soo saaxdo wax ku saayaa oo gurigu channel-ka ma joogmaan aad iyo aad maanta waxaan ka hadlanaa mowduuc ku saabsan abwaankii abwaanada eriyay abwaan dhirini gurmad ku dhimay shirta abwaan dhirini guys waxaas wii tan goortii ku dambeysay xil wax soo duubo ama ka doortaagaa raanti wax ka mid ah dadka aad iyo aad u qosolka badan leh marka weenka hal mar war social media lagu waayay isuu ugu jiray waxaan ka warhaynay inuu joogay Kismaayo goorku guursay Kismaayo ma sha Allah oo halka reer ku sameystay uu joogay in badan ee kadib waxa dhacday in YouTube laha YouTube kiisa dhaka weyn media uu gambi wala weyn mar haddaba ma la socota daawada in abwaanku uu ku jiray saddexdi bilood ee ka dambeysay koomo oo si sagoon la sheegay yaani inuu koomo galay oo halkii uu saddex bilood ka hor jeebsay koomo ku jiray si sagoon la soo wadaagay YouTube-kiisa soo dhigay kala social media ku jirtaa inuu ka baaday dil isku day yaani la dilo yaani inuu sagtay haddaba idinka sheegayn maayo idinka waray maayo af jooga lumaadiga soo noqon maada soo ma balse muqaalkiisa yar soo arko waa kan waxaan dabeeta miirkaygii Ilaahay soo celiyay anoo goob caafimaad jooga dad badanna ay dul joogaan lalleey hadalkii horeeyay maqlay wuxuu ahaa ma tolmay nambar dhaqtar le ma tolmay nambar dadka marka ay dul taagna halka ma ka gartay sarkaal oo kartiya karaama ka tirsan dawladda sayid axmed maxamed islaami hoggaamiyo ninka waxa la yiraahdaa taliye cabdi xasan taliye ruwaan waa ninka haysta ciidamada meesha la yiraahdo goob weyn abdi xasan baa yiri abwaan seed wax u qabtaa may garanaysaa waraan ku garanayaga lacaanari waraaay dhegta weyn waayahay ilaahay iidamki wax kale maana samayn markii la ida daweeyey gurigaygii baan iska aaday cidna uma sheegin maan iska seen abwaanku waxa uu sheegay inuu isagoo gaari wada oo gaari xamuula wada yacni gaari weyn wada isagu inuu sheegayo inuu bar kontrol soo istaagay barti kontrol soo istaagay gaarigii breeka qabtay gaarigu breeka qabtay in askari dowladda kamid ku soo dhaqaaqay askari markuu ku soo dhaqaaqay inuu xabad si ku dhufo yacni inuu xabad u soo rogto quri yacni si ku dhufo qorigii uu xabadii ku riday xabadii xagga mina lahayd aan ku dhicin iyadan xabadii ku dhicin banka koomu kala waa siina leeyahay isaga waa sideed inuu sheegay daawan dhiirra wadada aragteen idinka sheekeyn maayo anyway markaas abwaanka wuxuu sheegay saabina la wadaagay saddex bilood oo kooma ah ayaan ku jiray buul waxaana idili gaaday oo sigtay oo isigay askar kamid dowladda haddaba markii taasu dhacday maxaa dhacay ee kasii dambeeyay kolay muuqaalka uu dheer imaan soo wada qaadanin channel-kiisa isku soo daawan kartaan oo qofka xuquuq wali xuquuqdiisana qofka lagu xadgudbo markaas wuxuu kaloo sheegay in markii walgaha tagay yacni uu arrinkii gudbiyey yacni uu dacwadii gudbiyey u gudbiyey dowladdii in dee qof ka mid a dowladda oo dirada shaqeeya shaqaalaha dowladda ka mid dhaawac u geystay oo uu yacni dee intaaqadii loo geystay maadaama qof weyn iska seexa markiisi horeba markii horena uu odag bustiga raacay waan odhan karaa sidaan la kabtabeeyaa inoga imkan kismaayo gowrku gursay kolay anyway uu naxdintii iyadigu shoogii horey ka qaaday uu gebi ahaanba shaqadii uu hay reerkiisa yacni dee ubadkiisa caruurtiisu biilayay dheere leefkiisa uu la soo baxay gebi ahaanba uu ka yacni ka galaaftay askarigaas ka mid a dowladda oo uu askarigaas markii handiday yacni uu sigay inuu dili gaadho bcasedaa waxyaaba qaar uu sii qarinay uu sheegay xitaa aan la xidhay wuuna kusii darin lakin isoo kusii darin oo uu ka gaabsaday laakiin ilaaha xogaala sida jaranalka haldoor oo kale kula soo daawan doontaan sio sheegayo nu ku daray in la xidho xitaa oo ubada xidhnaa marka odaygu gaadi xamuulwada de haddaba gaadhiga xamuulkaayo ma waxaad noqoto riski dhibaatabada ka taagan ba soomaaliya dhibaatabada ka taagan ba yaa isku soo wada dudub muuqaalka ma dheeraynayno oo ma sii badinayno kolay waxaynu kasoo qaadanay muhiimadiisa anyway wuxuu sheegay abwaanku sidoo kale in dowladda la xidhiiday dowladda markuu la xidhiiy dowladda aanay yacni wax information ku soo celin yacni wax gacan qabashaanu ka helin dhakhtarkii uu yaalay dhibaatadii soo gaadhay xarigii loo geystay iyo dee xanuunkii horaa kasii qaaday kale maskaxda dee hadda qofka wax kaga dhacan yacni hadduu shoo qaado waxaan shoogada aad u dhibaday mugta
qofka haddii maskaxda shuu kaga dhaco dhibaatada ay leedahay. Markaa shoogii uu qaaday yacni inaan dowladdiina caawinin oo reerkiisina halkii yacni ku dayacmayn badan isagoo aroosna ha weliba kusii darsado. Anyway, aad iyo aad abwaan waxaan ku leenahay horta maasha allah mar haddaad soo noqotay adoo nabad qaba hadlaya kulli haddaad noo xaraabeynayso xaraabahaaga halkaad ka sii wadayso aan ilaahay naga kaa qaadan aad iyo aad wanaagsan tahay runta aad iyo aad kusoo dhawayna mar labaad welcome back waan ku leenahay soo dhawow. Ka dowlad ahaan iyo waxaan u diraa iyadana ka codsi ahaan in qofkii dhibaato soo gaadhay ee qofta dowladda ka tirsan dhibaato soo gaadhsiiyo in isagana wax wanaagsan la gacan qabto la tabo yacni la caawiyo ayaa wanaagsan oo ama qofku dee qof aan ahaado ama mid kale ahaaday kulli dowladda dee dadku dhan bay dhexwatay sooma dowladduna dadku ma shaqeysaa dadkuna waa dowladdii uun. Anyway, isku soo duduub in aad baan kusoo dhawayna mar haddaad soo noqotay muuqaalkiisan waad aragtay maan jeclayn sanad soo bandhigay inshaa allah abdullahi kariim caawa oo dawal idin wadaagay oo maskaxdeed in badan ka dhex buuxasay warne ninkii abwaan dhiirnay xagu ka dhacay maxaa ku dhacay ninkii masiyaas baa laga dhigay malaa uu siirbu noqdaa maasa lahaabaday ya saan isugu yimi daraad muuqaal soo duduub suuri waa dhiban gaadhay waa akhraagtidan kasoo laabay waxaan guulay ya meydkii harkii meydkii yaman malaga harkiisa ay sii marabu kuleeyay ya harkii malagaay marabu kuleeyay waa guulay qulul qulul. Anyway, aad iyo aad baad mahadsantahay dhammaantiin milk studio jecel joogtaan guys waxaan leeyahay karaam burkina haatan dhammaantiin wadda soomaaliyeed milk studio jecel joogtaan waxaan isku ogyahay inshaa allah abdullahi kariim muuqaalka xigeenka kulanka hadda ilaahay ka dhigo sidaa iyo